marka la gaaro xirirobaadka magaalada Baladweyne xarunta gobolkiilan waxa ku fataha wabiga Shabeelle ee dhaxmara bartamaha magaalada Baladweyne waana ka dhashay qasaaro nafeed iyo mid hantiyeed oo ay sababto fatahaadu u sameeyay wabiga Shabeelle marka ay dhibaatooyinka fatahaadu timaado bulshada Soomaaliyeed waxay si wada jir ah ugu damqadaan duruufaha soo food saara dadka ku nool magaalada Baladweyne hadaba si looga baaqsado dhibaatooyinka fatahaadu wabiga Shabeelle waxa bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in reer Baladweyne lagu garab istaago sidii looga hortagi lahaa xalna loogu heli lahaa fatahaadu koorinta aysan dhibaateynin dadka ku nool magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan mid ka mid ah shacabka magaalada Baladweyne ayaa ka hadlay sida looga hortagi karo fatahaadaha uu sameeyay wabiga Shabeelle ee dhaxmara bartamaha magaalada Baladweyne fatahaadahan waxaa lagu hortagi karaa dhulka oo biyaha oo ka soo baxaan oo wabiga oo ku soo fataho dhulkaas waxaa la doonayaa in la marsiiyo labo wabi oo ballaaran oo wabina xagga oo maro wabina xagga oo maro sida biyaha markii yimaadaan ee labada dhinac biyaha ugu kala beeraan in biyo xireeno la dhiso waa tallaabada ugu wanaagsan ee laga hortagi karo fatahaadda wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne laakiin waxaa jira caqabado badan oo haysta dadka ku nool magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan qaarkood ayaa talooyinkan u soo jeediyay madaxda dowladda Soomaaliya hay'ad xilqaamaano waxa ahay had dhisaano meelaha biyo ka bixi lahaayeen iyo meelaha isaga celi lahaayeen ay magaalada ugu xiri lahaayeen dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka ne inay ummadaas walaalahooda ay waxay u qaban karaan u qabtaan aniga laba siyaabood aan qabaa oo gobolkan looga badbaadi karo biyaha laba siyaabood oo qabana waxay tahay in la sameeyo laba wabi oo looga yahay biyaha meeshay ka yimaadeen waa Itoobiya yacni Itoobiya in shaar la galo la yiraahdo sida hadda Masar iyo Eritrea iyo Itoobiya shaar u galeen in siyaasa kale loola galo waxaana lagu maarayn karaa laba wey sida aan fikir ahaantay dila tahay in wabiga la wareejiyo oo qarash badan inta lagu bixiyo asiga dhanba la wareejiyo lagana wareejiyo meelaha uu ka soo fatahayo sida magaalada Baladweyne oo kale laga wareejiyo oo meel kale loo wareejiyo gadaal xagga looga daro wabiga midda labaadna waxay tahay in la sameeyo biyo xireen waa inay macnaha wadatashi dowladda Soomaaliya waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dadka ugu badan magaalada Baladweyne waxay u barakacaan deegaanka Ceel Jaale oo qiyaastii 5 km u jira magaalada Baladweyne Cabdulla Maxamuud Cawaale waa gudoomiye ku xigeenka deegaanka Ceel Jaale oo ay dadka u barakaceen wuxuuna yiri dhinkiisa anagu haddaan nahay odayaashii xaafadda deegaanka waa deegaanka waxaan u awoonay waa u qabarnay dhulkaani hadda deganyo waa u raadinay amaankooda waa u taaganahay abnigooda inaan u saxno wixii hadda u yimaada inaan laga xoogin aanbaan la daba marsiin waa ugu taaganahay waxaan jecelahay marka inaad adukuna aad naga gaarsiisa haddaba fatahaadii wabiga Shabeelle kadib waxaa isbedelay magaalada Baladweyne Faisal Cismaan Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ku nool magaalada Baladweyne waxaana uu bulshada u jeediyay talooyinkan waxaan kula talin lahaa bulshada ku dhaqan magaalada guud ahaantood inay noqdaan kuwa horumarka ka shaqeeya oo aad markaasi ay ugu dadaalaan horumarka dhinaca nadaafadda caafimaadka waxbarashada ganacsiga dhismooyinka iyo sidoo kale wadooyinka guud ahaan iyo gawaarida intaba inay ku dadaalaan aadan markaasi aan bulshada aan u soo jeedin lahaa oo u noqdo magaalo ka tilmaaman ama ka muuqato Soomaaliya gaar ahaan goboladan dhexe ee bartamaha Soomaaliya la isu yiraahdo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Baladweyne ayaa ka warbixiyay ganacsigooda fatahaadii wabiga Shabeelle kadib ganacsiga guud ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan sidiisa normal ayuu ku soo laabtay dadkii guud ee magaalada dadkii deganaa ee magaalada ka barakacay ee saameynta xoog leh ku yeelatay masiibadii dhacday hadda uu magaalada ku soo laabteen laakiin sidii loogu bartay ganacsiga magaalada Baladweyne oo ahaa suqruxoon inuu micnihiisa dadkii wax u iibsadaan ima aha laakiin waa tii hore markii biibaxadii gadaal ay u noqotay oo dadkii dib ugu soo noqdeen kiskis ayuu u furmooyaa alxamdulillaah ilaahay mahad leh laakiin waa ganacsiga kulay waa un mar haddii albaab aad furutid wax eberkaaga noqonmay sida wixii ilaahay uu kuu qori waad helaysaa alxamdulillah laakiin waa nabad qabnaa maasha allah ganacsigeena waxaan rajaynaynaa inuu si qurxoon sidaan isa kasii fiican uu sii noqdo maasha allah taa ayaan kulay ganacsi ahaantayda fikirkayga saas uu leeyahay shaqada dhismaha biyo xireen weyn ma ahan wax sahlan mana ahan wax si fudud looga hortagi karo waxaana sidoo kale loo baahan yahay saxan xambaarsan xog dhammaystiran si loo ogaado tirada biyo xireen la rabo in loogu nafiso biyo xireenka haddii hay'ad caalami ah ama waddan ay noqoto inuu sameeyo biyo xireenno waxaa loo baahan yahay qorshe dhammaystiran qodidda wabiga Shabeelle waxay sidoo kale xal u noqon karaan fatahaadaha wabiga Shabeelle waana mid u baahan qudheeda qorshe buuxa saxaaq Rashid Maxamuud Galmudug TV Baladweyne